waxaan Cumar Asmaan Yariisow gudoomiye ku xigeenka amniga mudane Tuulax xogayaha dawladda hoose iyo afayeenka iyo dhamaan masuuliyiinta degmada Xamar Rajab waxaan markood ku salaamayaa salaanta salaamka asalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh mudane gudoomiye salaan kadib waxa reer Xamar Rajab maanta sharaf iyo qiimo iyo karaamada ugu fadhiisa in uu soo gaaro adeegii dawladda hoose ay ka sugeysay oo mudane gudoomiye maanta qayb kamid ah la dhagax dhigayo canshuurtii dadka ay bixiyeen ama wixii loogu deeqay qayb kamid ah wixii loogu talagalay mashruucan oo hadda World Bankiga uu ka caawinayo dawladda hoose haddana waxa ay rabeen in dadka ay wadooyin loo dhiso waxyaabihii codsanayay wax kamid ah ayaa maanta ay arkayaan waana wax sharaf iyo muxuu ahaa qiimo u leh maamulka gobolka Banaadir waxaan anigoo fursadan ka faa'iideysanaya in ku boorinaya bulshada degmada Xamar Rajab inay gacan siiyaan howlwadeenada iyo shaqaalaha ka howlgalaya halkan ayna ku garab siiyaan fulinta hawshan dhibaato culus iyo waqti badan ayaa la geliyay fursadana waxaa la rabaa inay ilaashadaan dadka deegaanka oo aan la dayacin waxaan jeclaan lahayn mudane gudoomiye sidoo kale wadooyin kale oo qaarkood ay burbureen ama dadku ay dhibaato ku qabaan oo furid u baahan in gobolka Banaadir gacan uu naga siiyo sidii loogu furi lahaa degmada Xamar Rajab waa degmo isku raran ah dadkuna ay ku dhib qabaan wadooyinka waxaan jeclaan lahayn marka in wax fara badan mashaariicdeena la kaga faa'iideeyo maanta qiimo gaar ah ayay noo leedahay reer Xamar Rajab haddaan nahay furista wadadan uu duqa magaalada Muqdisho maanta goobjoog ka yahay waxaan markaana kusoo dhaweynayaa.